deegaano ka tirsan gobolka Gedo kan mid ah kuwa ay ka jiraan abaaraha aadka u daran ayaa xilligan qaarkood waxa ka daay roob xoogan oo ay ku dirsadeen dadka iyo dunyada deegaanada xilligan ay roobku ka daayeen waxa ka mid ah Doolo balad Xaawo iyo Luuq oo dhamaantood ba hoos taga deegaanadaasi waxaana dadka xilligan deegaanadaasi ku sugan qaarkood gaar ahaan kuwa ay abaaraha saameeyeen ay dareemayaan farxad aad u xoogan qaar ka mid ah dadka ay abaaraha saameeyeen ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegay in ay si weyn sugayeen roobka oo si weyn ugu soo daahay iyo abaaro galaaftay nolosha boqolaal ruux oo xoolaley ah oo ay dhaqanayeen alxamdulilah ilaahay baa mahadsan saddex beri wixii ka horreeyey marka dad iyo tuuyin yaa noolaan doona misena waa la wada dhimanaya ayaa nagu jirtay laakiinse maanta aan joogno maanta ilaa saddex beri hadda lagu joogaba ilaahay baa noo nacbayay dirig dad iyo duunyabale ayaa ilaahay ina sii alxamdulilah ilaahay baan ugu mahadcelinaa allihiina siiyey deeqdaas wanaagsan oo isagoon waxba aan naga rabin ugu galadaystay taas ayaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa alxamdulilah bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay baa kun jeer mahadsan iyo kun goor saddex maalin koor xaaladanadu caadi ma ahayn ilaahay subxaana qaadirka ahaa culays aan ilaahay magaxteenni kale la arag yaana saarnaa inta ayay ilaahay subxaana qaadirka ahaa awooddiisu naga dulqaaday saddexdaas maalin koor burunsho iyo raashin aynay ahaata nuurba awooddiisa ay ku gaaraysay iyada oo inta ayaed la gadahayo oo tabaru soo dhammaatay oo duuya laga ilfaliyay oo dad rajo beelay yaa ilaahay subxaana qaadirkaa culayskaasa ilahay naga dulqaaday hadday baa noo nimeeyey dad duyada hadday noolaatay dadkan hadii niyaduba ka noolaaday buunsho iyo maxaa turaa dad wuxuu gaday adduunye ma kaafinayso ilaahay baa ku mahadsan alxamdulilah rabbil caalamiin maanta intii daadiha inshala yaa maxaan ku dhahay lagu nimxoobay haddii ilaahay isu kaana soo raaxiyo maantana noo raaxiya kaba sii fiican marka alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahaygu waxay macdas masiixi ama hadiisu adduunyada iyo dadka hadda daawal u baahan yihiin de kale caakici baal baa kici awal waxaba iska jiray ayaaba noocaas waa iska jiraan oo maxaan ku dhahay dad iyo dunya daawo waa loo baahanyahay laakiin hadda xooluhu maxaan ku dhahay waxaan lo iyo ka ahayn ido hadda maxaan ku dhahay harcad geel iyo harag iyo cadka deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa xilligani qaarkood waxaa ka jira abaaro baahsan deegaanada qaar roob aan ku filneyn ayaa ka da'ay halka kuwa kalena ay weli sugayaan zikriyo cusmaan cabdizaki soomaaliya warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya